odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyaro iyo saraakiil ka soo jeeda beelaha hawya ay si rasmi ah ugu taageereen mudukordhinta baarlamaanka ay ku badbaadeen xukuumadda iyo dowladda. Waxayna xuseen inuu ahaa go'aan masiir ah oo ay qaateen mudanayaasha baarlamaanka. Mas-uuliyiintii hawya ee madasha ka hadashay ayaa ammaanay qaabkii ay u codeeyeen una badbaadeen xukuumadda iyo dowladda. Kulanka intii uu socday ayaa eedeen iyo caqli celin loo jeediyey labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaaneen sida uu ugu igmada ra'iisul wasaare Roble, laguna tixgeliyey fursadaha uu siiyey. Ciidamada dowladda ayaa baaq loo jeeday waxaa ka mid ahaa inaan loo dhagan nuglaan gacan haadiska. Mas-uuliyiinta isugu jirta siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo dhallinyarada ayaa sheegay inay taageero heli iyo hoob la garab taagan yihiin dowladda iyo xukuumadda. Qeyrka noo aqbalo gogoshaanu waxa weeye horta hawiyaha ka maqan oo aan hal iyo laba iyo saddex ahayn oo tirada badanne raalliha ka ahaadaana waa la haleeli waayey in laysu keeno dadkii la-annu maxaan socodkeenna waa iska xadidan yahay. Maxaan ku ihaa awooddeenna waa iska xadidan tahay. Maxaan ku ihaahaa ogaalkeennana mararka qaarkood waa iska xadidan yahay. Marka waxaan rabnaa inta isu timid, waxaan maanta isugu nimid, wax kale maahan. Waxa waaye inaan ayidna soona dhaweyno go'aankii baarlamaanka oo masiiriga ahaa oo maslaxadda ummadda aan ka aragno inay maaragtay suuragal tahay in arintaas lagu guuleysto baarlamaanka oo maaragtay baarlamaanka oo arinta Soomaaliya ama arinta maxaan ku arahaa khilaafka qatarta galay oo khilaafka keentay mar hadday madaxdi qaar ka mid ah ay diideen maaragtay in la wada maxaan ku arahaa doorasho la galo. Waxaan isleenahay baarlamaanku waxay sameeyeen badbaado oo ay ka badbaadiyeen dadkii firaaq iyo maxaan ku jiraa dhibaatooyinkii laga baqay inay ka badbaadsheen oo ay doorasho qof iyo cod ay u jeheeyeen oo maaragtay guddigii doorashooyinka ay fursad u siiyeen inay qaabkii wuxuu loo dooro lahaa soo habeeyaan nana gaarsiiyaan in Soomaali qof iyo cod awooddu ay maaragtay noqoto haddii Ilaahay idmo ay dadweynaha ku noqoto awooddu. arrinta halkan isugu nimid oo ah go'aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya uu gaaray taageerada iyo hambalyada inaan intii igu horreysay la wadaago waxaan leenahay hambalyo. Runtii waxay ahayd maalin adag oo loo baahnaa go'aankaas in la qaato. Odayaasha, nabadoonnada, saraakiinta, boqorada, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadan sharafta iyo qiimaha badan, marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waa la hadlay, warma harin, ujeedada gogoshana waa la sheegay. Mar haddii la diiday dalku inuu doorasho aado, mar haddii la diiday oo caqabad lagu noqday doorashadii dadbanayd madaxdii saxiixday, haddii ayagii ay ka fuli weysay meesha maanta uu dalku aaday, go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa soo dhaweyneynaa, waa taageereynaa, waa bogaadineynaa. Waxaan leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aado oo ayagu ay ka baqdeen oo kalsooni darro dhexdooda ah, waxaa la rabay waa la wadoogayay Soomaali waa iska wada warqabtaa. Waxaa maanta waddanka yaalla waxay ahayd doorashada dadbanin walba deegaankiisu doorasho ka soo gala, qof qof goobi karaa lama arko. Waxay ahayd in lagu kalsoonaado wixii shala ay saxiixeen madaxdu in la fuliyo. Intaasoo jeer oo caqabadaha ay ka hor yimid intaasaa loo xalinaa. Haddee mar haddii hay-addii ugu sarreysay dalka ee baarlamaanku iyadu ay qaadatay go'aankii in dalka dib loogu celiyo doorashadiisa shacbiga Soomaaliyeed, waa soo dhaweyneynaa, waa go'aan masiiri ah, waana taageereynaa, waana ku faraxsanaa. Insha allah guddiga doorashada waxaan leenahay ee heer qaran maanta la idinka rabaa adinka iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare Roble madax ka yahay. Waqtigaas la idin qabtay in doorasho hufan xalaal ah inaad ku qabataan waa idinka sugaynaa insha allahu tacaala. Hadii wixii aan ku hadli lahaayo dharagii iga horreeyay marka hadalka wax lagu hambeeyaa hadli kartaa. Okay, nin reer Itoobiya waa maahmaaha wuxuu yiri waa shumahbar mahbar dadka loo kala raray, yaa wuxuu yiri ilaahu la kala miirayay aniga milalif hay raacay. Hadda ilaahu la kala miirayay aniga Dani iyo Axmed Madoobe hay raacay.
anigu marka laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxaan la hadlayaa ragga siyaasiyiinta ah ee xilalkana soo qabtay hadda la doonayo, marna waxaan la hayaa beel weynta hawiyaan la hadlayaa. Beel weynta aan hormariyo, beel weynta hawiyaan dalkan. Burburkii intii ka dambeysay rag badan baa xilal ka soo qabtay oo ugu badnaayeen reerka aynu nahay. Maqaamkii gobolka Banaadir iyagaa lumiyey, matalaadii gobolka Banaadirna iyagaa lumiyey, weli madaxweyne dekedda hobyo taga oo magaceena oo dhagax dhiga ma haysaan horta. Ina farmaajo inta tagay buu dhagax noo dhiga. Matalaadii gobolka Banaadirna baarlamaanka intuu ka codsaday baa naloo ansixiyey. Balaaguiisaa walaalayaal, marka ma roonaantan ku dilaa ninka ya war, ma roonaantan ku dilaa hawiya. Waxaa la leeyahay roonaanta ninka inoo roona ninka u roona raacday baa leeyahay. Annaga ninkii gobolka Banaadir iyo hawiya wax taraa wax noo ah ma jirtan. Waxay kula culoobeen garaca dhagax noo dhig intaad hobyo dhigaysa wuuna diiday taa ogaada horta waxaa soo haray. Ugu dambeyntiina kulanka waxaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Hogiye oo taageeray go'aankii golaha shacabka Soomaaliyeed ee 12-kii Abriil maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha 4-aad 2021 kulan ay isugu yimideen odayaasha dhaqanka beelaha hawiye oo looga hadlay xaaladda uu dalku marayo ayaa lagu soo saaray qodobada hoos ku qoran. Odayaashu dhaqanku iyada oo tixgelinaya duruufaha adag uu dalku ku jiro, diidmadii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada heshiiskii 17 Sebtembar 2020 waxay soo dhaweeyeen go'aankii sharciga ahaa ee sharciga waafaqsanaa qodobka 47 ee dastuurka dalka Soomaaliya. 2, odayaashu waxay soo dhaweeyeen in awoodda lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan u arko shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada madax bannaan, taas oo aan u aragno mid Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.